xildhibaan ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda tiknoolojiyadda iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ibraahim yuunis iidaan ayaa waxa uu kulan magaalada muqdisho kula qaatay qaar ka mid a aqoon-yahanka waxgaradka haweenka iyo dhallinyarada beeshiisa kulankaas oo ujeedadiisu ahaa sidii laysugu xuguraysan lahaa loogana wada hadli lahaa qaabka loo wajahayo doorashada golaha shacabka soomaaliya oo dhowaa la filayo inay ka bilaabato magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya naasir xaaji oo ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada beeshaasi xildhibaanka ee somalilan ayaa warbaahinta sidan u sheegay magacaygu waa cabdinaasir maxamed cabdiraxmaan waxaan ahay dhallinyarta ee ku nool magaalada muqdisho halkan waxaan doonaa inaan idinka bayaamino kulan maanta dhacay oo u dhexeeyey cunqaasha haweenka oo ka dhacay hotel s l annagoo taageero ugu muujinayna xildhibaanka iyaga wasiir ku-xigeenka teknolojiyada isgaarsiinta qaranka soomaaliyeed honor cabdiraxmaan iidaan yuunis wasiir iidaan mar walba aanu nahay garabkiisa aanu taageersannahay islamarkaana aanu codkayga siin doono insha allahu tacaala xildhibaanka waxaan leenahay allaha kugu guuleeya insha allah guul xildhibaan ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa u mahadnaqay beeshiisa kulankani ay maanta wada qaateen wasiir ku-xigeenka oo ka hadlayaa ayaa waxa uu yidhi u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo haweenkii iyo aqoon-yahanadii maanta iga aqbalay codsigaygii ahaa inaan maaragtay ku marti qaado hoteelka s y l si aanu isugu xog wareysano si aanu uga wada hadalno howlihii lasoo qabtay iyo waxaa maaragtay hadda loo baahan yahay in la qabto iyo in dadku maaragtay ay u diyaar garoobaan doorashadii iyo in maaragtay dadku ay isbarashadii iyo isku soo dhowaanshihii laga shaqeeyo sidaa awgeed waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa aqoon-yahanadaas qiimaha badan oo ay ku jireen rag badan oo xataa b h d iyo rag maaragtay bachelorba ay ku jireen oo iga aqbalay iguna soo dhawaan maaragtay iga aqbalay inaan maanta ku marti qaado magaalada muqdisho hoteelkan s y l taasoo ay uga arrinsanayeen reerku howlahooda maaragtay u gaarka ah iyo maaragtay doorashooyinka soo socda sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen sidii ay codkooda noogu biirin lahaayeen sidii ay maaragtay xilkii ay noo dhiibeen ay noogu aamineen ay maaragtay ay mar labaad ay maaragtay noogu dhiiri gelin lahaayeen xamse jaamac xuseen xamse awowo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.